maamulka xarunta jamciyadda mujaahidiinta sooyaal ee magaalada berbero oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dhismo ay sheegeen inay ka dhex dhisayeen xarunta sooyaal ee magaalada berbero. Dhismahaasi oo ay sheegeen inay ka dumiyeen maamulka gobolka saaxil iyo degmada berbero, iyagoo fariimana u diray wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Soomaaliland. Waxaan leeyahay arrinta, waxaan leeyahay madaxweynaha, wasiirka daakhiliga iyo xukuumadduba inay arrintayda guriga iyaga sooyaale gudihiisa nagu soo weeraray inay wax ka qabtaan baanu leenahay. Madaxweynaha iyo daakhiliga iyo xafiiska sooyaale Hargeysa waxaanu leenahay arrinta inay xil iska saaraan oo arrinta gurigaana lagu weeraray dhexdiisa ee aanan ka bixin in mujaahidiinta la kiciyo dowladda lagu kiciyaa baanu arkayaa. Mujaahidiinta xafiiskan hareeriis waxaweye guryihii xafiiska jamciyadda mujaahidka sooyaal annagoo marnay safiir sharciga xitaa markaan dhisanaynay, annagoo warqadaas ay tahay tan maayarka u geynay maayarku aan yidhi intuu saaxay agaasimaa u geeya noo fasaxaanu yidhi annagoo ogeysiin jirnay markii horeba, oo sidan oo kale markii hore guryihii horena waa kuwan, guryihii horena waa kuwa iyaguna saasoo kale mari jirnay sharciga. Markii aanu u geynayna wuxuu yidhi anigu shaqaba kumalihi ula taga bara saabka, bara saabkiina waraaq baanu siinay ogeysiina saas ayaan guriga ku dhisanay. Abaaro saqda dhexe markay waagu baryayay, intaan waagu baryin ayaa cagaf la geliyey. Markii aan ku noqonayna wuxuu yidhi anigu shaqaba kumalihi, waanu dumiyey, maayarka ayaa dumiyey, haddana wuxuu yidhi bara saabka u taga. Marka anna waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha inay arrimaha sooyaal mujaahidiinta wax ka qabtaan. Annagu maanu dagaalamin, cid maanu caayin, cid maanu habaarin. Waxaanu leon markuu saay waan dacwadeedaan qornay, waraaqii waxaanu gudbinay ilaa madaxweyne, ilaa waraaqinaanu qornay ilaa xafiiska guud ee jamciyadda mujaahidiinta sooyaal. Sharciyadda waa gurigii 15-aad aanu dhisna weeye, waa meherado samafal ganacsi oo sooyaal leedahay, maaha wax shaqsi leeyahay. Waxaanu kor ku qaadanaa sida qodobka 4-aad waafaqsan firqadiisa kha hay-addu waxay yeelan doontaa meherado samafal ganacsi, kumanaan xadgudbin sida agaasimuhu warqadda uu idinku soo cadeeyay idin soo hordhigay, agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoosu noo soo diray maayarku. Markuu noo soo diray maanaan ogeynin golaha wax ceebu naga dhexaysa ma jirta maayarka iyo golihiisa toona. Waxa weeyaan waxtar, laakiin wuxuu noogu xun yahay waa golihii noogu xumaa ee waxtar aa sooyaal aan laga arag weeyaan, laakiin hagardaab imika noo geysta. Waxaanu leenahay tan iyo ta kaleba waa dan guud wax laga qabto haddii la doonayo sooyaal qurmaha dan guud. Annagu waxaanu leenahay dhibaatada uu noo geystay maayarka iyo maamulkiisa annagoo wada marray gurigaana laga dumiyeed arki doontaan. Waxaanu leenahay wadnaqiisa iyo dhismihiisa iyo khasaarihiisaba waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda sida roo looga soo codsaday in wax laga qabto. Runtii ma doonayno in layska hor keeno mujaahidiinta, halgamayaasha iyo xukuumadda layska hor keeno maaha. Anagu ka cimayno dagaalna naguma harin, dagaalna ma hayno, naafaal meesha wax ka joogta. Xayndaabkii sooyaal, sooyaal saddex meelood amase afar meelood ha noqoto, meelmeel bay ku leedahay gobollada, meelahaasay ka mid tahay laantari gudaheeda iyo dabadeeda. Dabadeeda shuqul kuma lahayn, deyrkeeda wixii ku jira cid soo faragelin kartaa oo raallo dib uga noqonaynaa ma jirto. Inta loo gasaytana waxaanu ka codsanaynaa sidii ay waxay yihiin wax looga qabto. Gurigaasi wuu dhammaaday, jingadi baa la saaray, albaabadii baa loo xilay, talbiistiisi baa dhammaatay, gelitaankii baa warsanaa, kaa la dumiyey, khasaarihiisa ciddii geysatay. Waxaanu leenahay dee wax ka qabato madaxweynaha, wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka amniga, wixii dee ka qaban karaya cidda qusasa wax ka qabato. Cabashadan ka timi xarunta jamciyadda mujaahidiinta sooyaal ee magaalada berbero isku dayay inaan wax ka weydiiyo maayirka magaalada berbero cabdishakuur ciidin ayaa isagu sheegay in aanay la xidhiidhin cabashadani, balse ay la xidhiidho dowladda dhexe iyo wasaaradda howlaha guud. Guddoomiyaha gobolka saaxil jaamac yuusuf axmed oo ah mas-uulka ugu sarreeya dowladda dhexe gobolka saaxil, oon isaguna isku dayna inaan wax ka weydiiyo, ayaa ii sheegay inuu maalinta berita ka jawaabi doono cabashadani. Mubaarigni, Dhig Telefishanka Caalamiga Star TV, magaalada Berbera.